Yes. Where is he? Where is he? Maxamed soo dhan iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Taasoo dowladdiina halkan idin kugu timid maanta. Magaaladu waa xor soo maaha. Magaaladu waa xorooda soo maaha. Magaalada waxaa xoreeya idinka iyo ciidanka qalabka sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La'aantiin magaalada xor ma ahaateen, maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad isgarab istaagteen. Reer marka waa dad wanaagsan, waa dad wadaniyiin ah, waa dad dowlad jecel. Waa taasoo dowladdiina halkan idinkugu timid maanta. Maanta oo ku asteysan 14 Oktoobar oo sanad guuradii koowaad ah, maalintii 14 Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee qolooyinka argagixisada ahaa oo wuxuushta ahaa ee shacab Soomaaliyeed oo gaaraya 600 ku xasuuqay iyagoon waxba galabsan, ummad badan oo boqolaalahan ku dhaawacay, hanti badan burbur ugu geystay. Waxa weeye maanta inaan imaado halkan oo ciidamadu waa halkan yimaadaan oo wuxuushaas argagixisada halkan uga horeyno waxay ku timid jawaabtii ay ka soo jawaabeen dalabkaygii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta halkan idinla jooga qaarkood. Waxaad tihiin dhalinyaro, waxaad xaqiijiseen in ciidan Soomaaliyeed uu qabsan karo magaalo, magaalana uu hayn karo. Yaa xaqiijiseen? Waxaad xaqiijiseen ciidanka Soomaaliyeed wixii loo aasaasay oo ahaa difaaca dadkiisa iyo kaalmeynta dadkiisa inaad ka soo baxdeen, oo magaalada dadka jooga kulli ay hadda ay idin ammaanaan, ay yiraahdaan waxay ciidan nidaamsan oo disibliin leh oo astaantii qaranka wata oo qofka weynna kaalmeynaya, qofka dhibka wada ama magaaladan dhibka u keeni karana ka qabanaya. Waxaa ku filan keliya inaan xoogaa yar intaa kuleyno idinkaa ka adagba ciidamada. Soto.